madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muusob Yahi Cabdi, marti sarafka faraha badanle ee dadweyne iyo dowladba ka socda, waalidiinta iyo qaraabada ardada sanadka kala jabinaysa, saraakiisha iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee jaamacadda Canuud, mudane madaxweyne waxaa idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii 19-aad ee jaamacadda Canuud oo maanta halkay ka dhacaysa kalaaskii kalaaska 2022 oo yaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kalaaska baxaya waalidiintooda iyo qaraabadooda oo intaa ku soo tabcayay ardayd waqti badan qaarkood waqti badan bay ku jireen halka. Qolada ugu yari madaxweyne waa 2 sano oo diblooma ah, qolada ugu badanna waa 7 sano iyo Canuud fadhiyana waa qolada dhakhaatiirta family medicine oo 7 sano oo dhakhtarnimo iyo 3 sano oo takhasusa ayay ku jireen. Waa muddo ilmihii maanta markuu halka soo galeen dee waa ninka ordayo ama waa istaanrisana lagu istaanrin meelaha waalidiinta halka soo fadhida iyo waalidiintiina ka maqan halkanba inta ka maqaliba. Maanta waalidiinta dareenkooga iyo waalidiinta ilmahoogii u midhatirinay siga korba dhinac u weyeeyo dowladdii la socdo waa kala jaad, waa kala dareen. Kuwana waan u ducaynaynaa, idinkana waan idinku hambalyeynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa kulliyadaha iyo iskuulladii soo saaray ardaydan oo muddada dheer ku soo tabcayay, wasaaradda waxbarashada oo qaranka u qaabilsan tababarka basalka muruqa bani aadamka. Madana madaxweyne, qoladan ujeeddada halkan aan u nimi ma aha Canuud University, halkaas meel madal siyaasadeed ma aha, boolisiga guud ee qaranka oo laga hadla mooyee meel axsaabtiya oo murmaan ma aha, waa meel aynu u nimi qolabali waxay ducaysataa kulantaa markay maxsuulkeegu hesho inaynu maxsuulkeenni waa basalka aan tababarray maanta inaan u sii ducayno, inaan hambalyeyno, inaan la dardaaranno tallaabada ugu xigta ama waxbarashaa ama nolosha korbatay noqoto. Ardada maanta qalinjabinaysa waa 943 oo ka kooban 173 digriiga labaad ah ee masters degree oo kambaska Canuude Boorana iyo kambaska Hargeysan oo ardadu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koowaad iyo dibraabayaashooda oo sida soo socota masters degree, master of family medicine waa dhakhaatiirtaan sheegayo, waa dhakhaatiir tababaran digriiga family medicine Maraykan baa ku caam yahay adduunka, waa ku caam, waa takhasus dhow 2 maado ama 3 ku takhasusayo. Maanta degmooyinka Soomaaliland mid aan dakhtarkaasi joogin ma jiro. Dr. Walaaltaasale ii sheegayay dakhtar miyaa lay maqlayn dakhtar weliwel jooga ayaa arrimal oo family medicinega ka tirsanaa ayaa igala tashanaya arrimo xaggaas eebtegiya ku saabsan degmo aanay joogin maanta ma jiro. Alxamdulilah, tiradoodu waa 4 dhakhtar. Waxaa ku xiga master of health professionals in education waa 4 iyaguna. Waxa weeye markay dhakhtar dhammaystaan ayaa 2 sano oo kale iyaguna. Ninka dhakhtarkii waxa la soo baray dhakhtarnimo, macalinnimo lama barin. Ninka waxaan dhahnaa qofku waa qualified, macnaha aqoontii uu leeyahay naadada, laakiin waa training waxaad ugu dari kartaa oo qura marka waxbarashada kulliyadda waxbarashada soo maro ee loo dhiga methodology iyo qiimeynta ardayga iyo hadduu macalin noqonayo. Nimankaasina waxay barteen sida wax loo dhiga medical educationka ardayga loo qiimeeyo koorsyada oo waxaa siisa jaamacadda London University of London, master's degree magaray ugu dhamaysteen waa 4. Master of Research and Data Analysis waa 4 iyo 2. Master of Public Health in Nutrition waa iyaguna 4 iyo 10. Master of Public Health in Epidemiology waa 9. Master of Project Planning and Management waa 10 iyo 2. MBA meel maaliyadda iyo accounting hisaabaadka iyo maadaa lacagta iyaguna waa 10 iyo 2. Master of Climate Change and Environment waa cimilada isbedelaysa iyo deegaanka
وسيدي يطبر يغنى Master of Education Planning and Policy وسيدي Postgraduate Diploma in IT وأخر ولو أنت جرادويت أما تكلي قبره ولا بي أفر سنتيجة وتقولوا بيرها يديك أنت بيزنس هو بقول يسنج اللي هذا كان هذا أنت بيزنس كاسا كبران كمبيوتر ساينس وبقول يا فري طبعا دنتيستري أما إلكها دخاتير تيجوا ولهم يصدم إكونومكس أما دقالو وسنية لواتن وحبر يصدم معلمين ثلاثة وبر وصدق هي تدراتن إنجينير أما إنجينير هو سيدير يسيدتن medical laboratory technology waa shariic fortan qaanun shariicada iyo qaanun waa saddex iyo fortan dhaqaatiirta caadiga ah heerka koowaad waa saddex iyo labaatan umulisayaashu waa laba iyo labaatan nursing waa konton pharmacology waa sagaal iyo soddon public health waa shan diploma in brutal marriage waa laba diploma in education waa saddex iyo laba tiradii waa sagaal boqol iyo madaxweyne سنت كده وجهه هم ما قرصي سمعت سيد عندك يوم رأيي شيء ما ديت عشان ما قرصا بدل كده وين نوبل كلام انتيان كان سوى سكتشران لكن قدرة و هاوي بدل كده وين نواتين ميت نواتين هذا كسر شيء في سنة يبصوا بطي إن كسر أنا كده ده يلا هاي المجال ده نبى له هاي وبريشة أتنا سالين وي أيه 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 كوي على تي جامعة عمود وتهال في سايكي المشي talabaad arrimo kale oo loo weheliyay intaaba jira waxa weeye in jaamacaddu ay wadadii hadda aad furtay oo dhammaan u dhisay lafteeda inaad dhisanay wadadaasi waxay shan iyo lixdan kun oo doolar jaamacaddu waxay bixisay shan iyo soddon soddonka kalena waxaa naga bixiyey telefoon aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxa aad ka warqabtaan jaamacaddu dhulkeegu waa dhul ballaadan waan iska dayac in fact mustaqbalka ayaynu samayn doonaa in dayr aynu ku wareejino laakiin imanka waxaanu samaynay kaababo hal mitira toban toban mitir ay isu jirta oo jaamacaddu dhan lagu soo wareejiyey lacagtana aad xukuumaddaadu ay bixisay oo miisaaniyadda kale hore ay ku jirtay iyagana laba meeloodba iyo meel baa u haray oo murama tiraynaa intaana weliba beriga waxaa halka fadhiya وزير اكس وزير علي مريحان علي محمد حسن والبرجا شغوينا لا قبطيو تيم جين روسو تيرو انت نلا سمريه جي بي اس دي هي اول تيم هل تي اي جي بي اس تو مريسي با زال المريه ما انت وزير في عن جوغا هولا كل يثبت ده ما يري يري ورت نسبا اي سنين او ليه دي كان قال يلا لفتي واحد لو متي سوشيال سنتر كي كان ما يهدا هذا دير سو فوتاي او ان اي شيغين waxaa lagu soo galay dunida kama ka tolaysa kamisa la yagaa injineeradii tababar iyo injineeradaan warto marsoo ragga tababaraysan bal waan ku kalsoonaanaynaaye badanku baa kala ka dhisa horta jaamacadda kuliyadda injineerada jaamacadda dhisay oo associatika iyo hormoodka ahaa injineerka xabeed waxaa kale oo noo hirgalay jaamacaddu ceel biyay lahayd way ballaadatay dhulkiina inaan ballaadinaa rabnaayo كليات البيرو هاي مخصوصات ركز الريسيس نقصو عين لغات بار الوقت سوى يادن خليف كويت أو خليف انترناشنال يونسين أدي أدبان قمها دليلينا بناء وحبرتا إيا وحبر الشدة أكاديميكا وحوي طبعا وحي نسالي يتوقع دنبا كورونا نسالي واتينو قاب كي يربد اللي سيدك سامة يعنوذو وطلاب سرطين فاك أهلي هذا بقى روح مليان يا ديفيشن كأكاديمي كأي فايس بريزيدنت محمد مسيدي مين يوم المالية ديشة يوم معلمين ترى إن سوقت يا روكوبن أي سبت الكابو هلالين ومركي ترى برنسي إن عسر لي وقت يوم اللي قلنا مريم إتحان في ميت الميمة يا حيرات تو خلاص قادنا أي إتحان اللي فاينل تو كلا سيدو دي عادي جاي واحد كلو يدنا روكوبن كل يدها عارف ما كا وليها وبرنسول كيو دو فنيل دكتور ولد in sanadka iyaguna ay hawlaha uga sii u socdeen tababaradii ay sidii ugu socdeen xaafadii ay tegi jireene ay awalba iyaga iyo isku xidhnaayeen qoysaska dal soomaali somaliland ay halkii sidii loo tegi jiray goladii xagga maskaxda iyo dhimarkana ay in badan wax weyn ka qabteen runtii oo dad badan oo markii hore xidhnaa guryaha lagu xidhay ay maanta shaqaysanayaan iyadoo tababarkaasi wax weyn daaweyntaasi wax weyn runtii u tartay waxaa kale oo iyaduna
noo hirgalay in online oo aan ka baranay koronihii tan haddaan tijaabinay undergraduate-ki in aan bilownay koorsyo online ah oo master's degree ah oo geeska afrika inta halkan ka timaado dhulkay ka yimaadeen oo dhan laga geli karo diiwaangelinteedina ay maanta socoto oo khibrad wanaagsan aan ka helay. Saamaynta salbiga ay nagu yeeshay runtii dhibtu keenay koronuhu dhib weyna ma aha, laakiin waxoogay hakadaa ku jiray xidhiirkii dabadda in laysu tallaabi jiray ama scholarships ahaa ama booqashooyin haween naga yar xidhmay waase jiray bil ka hor koronaha inaan wafdi u diray dalka India si aan xidhiir ugu soo samaysa ula soo samaysana jaamacadooga malaha maalintii lagu dhawaaqay koronaha maalintii ku xigtay ka soo baxeen India waabay naga xanibi gaadheen. Marka afar jaamacadood ayay la soo saxdeen. Jaamacadda Cismaaniya la yidhaahdo oo ku taala Hyderabad, heshiiska waa kala soo saxanay. Jaamacadda Sharda oo Delhi ku taala, gebigeeduna caafimaad ay tahay, oo aan rabno in ay kulliyadahana ka dhigaan isbitaalka lahayaad ee jaamacadda hoos yimaadana iyadana in halkaa daaweyn aan u keenno. Jaamacadda Andhra Pradesh, Andhra University iyo Keith University iyo center la yidhaahdo ICAR oo India waxa la waxa beeraha jaamacaduhu ay ku bahoobeen annagana ay naga qayb gelinayaano anu ceelkan labaad ee jaamacadda loo qoday inaan rabno in jaamacadda wixii intaa bari ka higa oo dhan ee dhirta leh inaan beero waaweyn ka dhigno research cilmi baarista jaamacadda ee beeraha iyo wax soo saarkaba intaa ka dhigno sida qolada Kuweytna la yar tartamno oo dee wixii ka soo baxa caasimada Hargeysaba u iibgeyno si dakhliga jaamacadda uga soo saara annaga lafteeda oo kulliyaddaas ay jaamacadda ku bilaabto. Waa intii aanu fulinay horta adduunyaduna wada laami maaha, challenge way iska jiraan, caqabada naga hor yimid waa ay jiraan. Marka horena of course qaar aan ku talagaliya qaar aanaan ku talagalin. Koronahaasaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo capacity-ga aynu waxooga yar ku qasamayn lahayn xagga dabadda xidhiirka naga jiray. Waxaa jira dhulkii oo weli murama meela ka taagan yahay, waa iska garan kartaan malaha idaacadaad ka maqashaale kaan meel isqabanaayo wuxuu dhahdaa ninkaasaa dhul boobay. Soomaalidu ma taqaana institution isboogtay jaamacadda Camud ma dacweeyaan, Somaliland madaxweynaha marka la hadlayana wasaarada dowladda ma dacweeyaan, madaxweynaha ku boodeen halkana guddoomiye ogun bay ku soo boodeeno. Waad ka maqasheen intaa dhul buu naga boobay iyo agoon baa halkeen lahayd iyo ageen dhul ma lahayde, waa dhulcad, waa bulcad dhuleed. Horta nimanka imika waqtigan joogaay runtii markaa dhinaca ka eegto waa buurahaasaa lagu oranayo, waa beer badankoodii waan kala baxnay. Intii kalena maxkamadaha noo hiiliya runtiio aan noo eexan, laakiin cadaalad uun sugay kambaska intuu ahaan jiray weliba mu ahee intii aan ugu nimi. Inta kalena insha allah waa dhammaystiraynaa. Waxaan aada iyo aad kale oo iyadana nagu yar ah in expansion aan u baahannahay kolleyba in xaggii facility-ka ay naga soo yaraanayaan. Waxyaaba badan baa iska jira dalka oo howlahooga waxbarashada bahda waxbarashada ka tirsannahay. Talooyin baanu intaa isdhaafsannaa. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu kolka dib u eegno oo aynu tayadii jaamacadaha kor xasaysayno. Wasiir kale waa fadhiyaa in kormeerka la badiyo. Barya dhaweyta waxaan soo qolaan suuqa u diray halkan iyo Hargeysa baan warbal meelaha qaarkood soo hubiya. Master's degree baan bixinaa ardadina meelaha ka timaado in digriiga uga hor wada sax yahay. Waxaa noo soo baxday in meelaha qaarkood digriiga lagu bixiyo laba sano lagu bixiyo, kooraskana lagu dhameeyo meelaha qaarkood 14 cisho. Kooraska 14 cisho lagu dhameeyo waa ka halkan aan ku qaadanno 4 bilood iyo badh. Marka la yidhaahdo one credit hour waxa weeye saacad maalin la qaadanaya weegilba walba mar 4 bilood iyo badh lagu qaadanaya ay credit hourteeda. Marka koors lagu dhameeyo 14 cisho ma shaqeynaya, aqoontii baa la yar ribay, waa la yar aftuubayaay. Taana inaynu u fiirsanno inspection iskii la qaado hala muddeeyo digriiga koobaad waa imasa sare ee businessku, waa in standard laga wada dhigaa bahal. Midna aanu laba sano ku dhammayn, midna 4 ku dhammayn. Neersanku 4 jaamacadood, jaamacadda Camud, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Adna iyo jaamacadda Nugaal, ay sin burcaleyna ku jirto, waa isku manhaj, waa 4 sano. Sanadka freshmanku baanu dheerahay 4 sano, wixii ka yare waa masabid oo umulisa iyo neers laguma soo saari karo.
سيدات يا توم بلوط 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 وين employment كلا كلا تقال ما إن من هالشيء standard كي أي دولة تدجس هدان الرائع إن على الشقيق إن إن على الشقيق هذا ولا ترتمي كلام قوة كله مركا إن وها كلون دعوة دي كما أهل لكن ما حكود ذي كلي دولة إن أهير جريسو أي دردر جريسو كميشن كي تعلن سره جهدي وين بان نجا كلاي أنا كيعن لعك من وسط وقاعد يجي دمر كل سامي سرع كم كان عاد هاوس سامي وين إنسبكشن كأكو سو نقدان وكان عادي أنا كي بعوض سنة نيل لنا كرميرو ولا ربوا كي نبوا كي نفورا تاسع دول دكتان إتحان كي نواسدي حسن اللي يكلي ده مش غير إيشو ثان هو جينتا نا وسوا قبل يوم أنتم هذا الكاجي ووقت غير هاجي وحنون سنة كسوس هذا إن شاء الله أنت عندك جارنو إن أي نبرقم يدا يدا إن أنت كراج جود جيم بوس كراج جود كبا أنا أبديت كرينو أكون ترى إنه هالك خبرنا القرآن هو كلامها وأرخون كل ميل جاري وأرخون شوكتا أماها كتاب كإله يسلمهم بأرخون شوكتا مركا بكل بام إمبا أبد أود أفديت نقول إسا إن إنه عسوني سينو بأي بكم إذا كريك كلام كاريبيو كرينو إن graduation hall kan waa daragtaan marka uu soo erko laaday in ama mid kale loo tababartay soo la dhiso ama kan la ballaariyo labadaas ay gudoomiyadood la noogu iman insha Allah waxa kale oo noo jira iyadana kulliyada beeraha inaanu waataan hadda idii sheegayna ha beera ka dhigno in haddana online programs kan ku dhino in aanu facilities ka jaamacada hal block oo lecture halls maadaama imka bariiskii la dhisay xisadii magaalada lagu galay halkan ay soo wareegayaan in bal meel aan gargaar ka raadin laba taan la dhiso waxay ugu dambeeyay note of thanks in aan umhad celiyo intii jaamacadda wax gashatay horeysiyo dambaysaba ilaahay bay noo fududeeyay bacdallaah dadkii ugu horeeyay berigii hore fikrad keenaan labadii sano ee horeeyay waxay u badnaayeen jaamacaddu dadkuna ma badnaayeen oo shaqaalaha iyo ugu dhowr iyo soddon bay ahaayeen burbajooga dibadda ee ree awdal u badan yihiin baa runtii si joogta ah mishaar yar oo kooban u bixin jiray saddexda sano ee horeeyay ka bacdi waxay saarayd gudaha ha u badnaato hargeysa oo afkoos ahayd xaruntii dowladda iyo hay-adihiiba leh iyo hooygan jaamacad lafteeda oo aan maanta madaxweyne horteeda ku amaanayo 3-10 sano shaqeynayeen tiimka Camujo intaana waxbarashaan ku jiray tiimka Camujoga maanta tiim ka fiican lama soo shaqeyn oo aan markaati furayaa runtii mishaar kooga wari 3-20 sano jaamacad u jirtay intii bariga nala bilowday iyo inta kulba dhexda ku soo biiraysay mishaarka mar qoraan yar ku dhinay 100% ama 15 mid ahayd mooyaan ku daray hortooda iyadoo lacag yar inoo soo hadhay ayaanu joysiinay oo nidi waa $200 baa idiin soo hadhay miyaan idiin ku dhinnaa mise centerkaas aanu ku dhisnaa centerka inoogu dhisaa la yidhi marka dad sacrifice badan sameynaya runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa xukuumadda Soomaaliland kuwa hore dowladdii ugu horreysay soo gaarnay allahu naxariisee ee jaamacadda la furay dowladdii waxay ahayd madaxda ka ah maxamed xaaji ibraahim ciqaab maanta maalinta ilaa maanta kamay lugta kamay qaadana wixii kolba tamarteeda ah way nagu taageertaa waliha ree awdal waxaan u sheegay daaraha faraha badan lee dhaadheer la dhisayo hal mid magaalada ah mooyaan oo shanta bildhig ee caafimaad ka mid ah inta kale dowladdu gacan bay ku lahayd meel aanu soo sahansanno ayan soo shahaadno oo hay-adaanu ku nidaano nairobi iyo addis abeba iyo u tagno oo yidhaahdo warqad ka soo qaada wasaaradda ama dowladda oo kuwaasaa ugu yaraa kuwa taageerada oo ah ama iyadaa toos u geli u meel gelisa qaarkood ama mashruuc aanu soo helay baa lanagu taageeray oo ku helay ma wada ahan waxbarama laga wada alifay maaha jaamacadda camuudeede waa heer qaran waa jaamacad somaliland oo runtii shaqadeeduna tahay taa heer qaran tahay maalgelinteeduna heer qaran tahay ardada ku jirtana ay somaliland iyo soomaalida geeska afrika oo dhan ay ku wada jiraan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dowladda dhexe shirkadaha ninka walada la yidhaahda hay-adaha UNDP iyo EU leh iyaga laftooda waxbay manala qabteen camuud foundation hay-adda la yidhaahdo
oo gobolada Soomaalida oo dhan ka qayb gashay Soomaaliland ku jirto oo runtii taquule nagaga hadhay qurbajoogi oo meel walba joogta iyaguna isbitaalka Al-Hayaadna waa nagu taageeray oo ka hawlgalay inta kale dhameystirayno meelo kale oo dalkana ay wax ka qabteen iyagana waan mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad Seth iyo King's College oo ilaahay markaan wada shaqaynana waan mahadcelinaynaa waxaan codsanayaa ardayda qalinjabinaysa inay daqiiqada istaagaan fadlan istaag bismi illaahi raxmaan raxiim iyada oo wax waliba ay ku suuragalaan ogolaashaha ilaahay oo aanay suuragalin wax ilaahay aanu ogolayn aan la samayn karin anigoo tix raacaya qodobka artikalka 19aad ee dastuurka Soomaaliland oo jideynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada anigoo tix raacaya charterka Camood University oo sanadka jaamacadda u ogolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutions institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD-ya aniga oo tix raacaya riboolka ay hormoodyadiinnu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiinna ama kirikulamka idinku jiray iyada oo la tixgelinayo riboorka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo anigoo tix raacaya warqadu laba cisha ka hor isoo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamacadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrinta u caddaynayo waxay jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saaka ka qalinjabiseen jaamacadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa shahaadooyinku waajibaadna way leeyihiin xuquuqna way leeyihiin waajibaadka shahaadadu ay leedahay idinka ayaa laydinka rabaa madaxweynaha hortiisa qaranku uu idinku soo tababaray xuquuqda ku leeyihiinna qarankaa ku leedihiin oo madaxweyne wakiil ka yahay dardaaran waa soo dhammaysanay sannado badan baad nala joogteen kala daduwan wax dambo isugu keena roo badan ma jira waxaan idan lahaa saaka oo keliya ilaahay ku xidhnaada intaan noosiino wareegtooyinka ilaahay fuliya haddaydaan fulin wareegtooyinka ilaahay awaamirta ilaahay wax inoo soconayaa ma jiro qaran iyo qabiila meel ma wada galaan waa cudur iyo dow meel ma wada galaan intiina halkaa joogta cidna looma soo ballin ree hebelnimo waalidkiin iyo annaga oo cashuurtiinii laga bixiyo ayaa idin baray ma aha ilaa intaad noolaydeen inay wax lay soo barayeen tiina iyo tii qaranku baa laydinku baraye nin reehebe loogu soo baray wax ma jiraa ma gabadh iyo wiilmidnaba looma soo barin marka idinkuna moodal u noqda waa ogeydeen Camuud markaa timaadeen ama intii aan nala joogteen maydaan arag cid qabiil ku dhaadanaysa cid idinka eexanaysa cid isku laynaysa qabiil cid ku dhaagan waxba maydaan maqal beri baa qolala kabta waxaa idinku jaamacadda Camuud waa marmar baan masaajidada ku yeedho dhownaho imaamku markuu idhaha masaajidka istawu markuu idhaha ree hebel sab koray ayaa ku jira ma yidhaahdo annana waa noo sidaa halkaase istawudaasay noogu joogtaa annagana marka waxaa tani ta saddexaad waxbarasho maanta kuma dhammaan waxbarasho maanta kuma dhammaan waxaa dhici karta ama ay u egtahay maanta inay idiin bilaabateen maanta waxaa garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan runtii beentaa kala soo celin kartaan ha isdhiganina noloshiina qorshaysa ama shaqo markaad haysaan iyo haddaad waxbarasho ku dhisataanba noloshiina idii u qoraysa qodobka igu dambeeya maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan danjiriyaasha Camuud University baa tihiin haddii aad ku noqda kuwa la mahadiyo oo laydhahda halkee ka soo baxeen dacqabayaashani inaan laydhahda waxra warku ayaa soo diray in la odhane moodal fiican inoo noqda waana waa fadhiisan kartaan mudane madaxweyne riboorkii jaamacadda isagoo intaa ku dhan jaamacadda waxaa soo hogaaminayay 23 sano heer waxaan gaadhay kolka aan u baahanahay in aan yar naso cibaadadii ilaahay yar fara badiyo qoys qoyskii iyo caruurtii iyo reerihiina u yar madax bannaanaado soomaalilandna wixii ay iga baahatee kale
أن نقوله وضي سمال لأنه كحول قال كل موحي إنه ودنا ماذا حوينها ما الموحي يقول كفتم تري أموت مي أنا صوت نافين بقولك هل قاسا أبو حاجة كله مش مركا إلا قال فكرة دي فكر كي يبدل لها كوركا أو ترانزيشن نقوله ومدعه ما أرانا يساك التقي لكن هل كي وحن قاري رنتي يا أقول كهل ميل في عم بسوق قارسيني أنا جايو فما سنتي أنا يا صاحب بدي ميل في عم بسوق قارسيني حتى تدم با وح بدل لما قفته إذا لو ما كله رجوع هذا بدل ما نقارنا إيه مر لا مش كذا قفته هو يرتاح هو جه جامين يترم بابحية ما لما قار كل مر كان كم كان هاي عمود هي ذو تيس كبسي في عنا تسي ده ورانو جا تحسنا وهاي جا ريرو شخصية بإذن الله دواء شو جاي وين إن شاء الله ماذا حبينا في بورك وانا جاي تحسن